ururka wacyigelinta iyo dabargoynta mukhaadaraadka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa safar dacwadeed ugu yimid magaalada madaxda Boorame ee gobolka Awdal. Ururkan wacyigelinta oo bulshada ka wacyigelinaya hadimooyinka mukhaadaraadku u geysta bulshada ayaa waxay xalay ku daafureen masjidka Geed Goble ee bartamaha suuqa magaalada Boorame, waxaana si toos ah uga bilaabatay bacda salaadii maghrib masjidka Geed Goble, waxaana soo buux dhaafiyay dadweyne aad u tiro badan, kuwaas oo ka faa'iideysanayay kelmadaha iyo waliba qisooyinka cajiibka looga waramayay dhibaatooyinka iyo waliba halista uu leeyahay maandooriyaasha qaybihiisa kala duwan. Waxaana ugu horeyn baa madasha furay mid ka mid ah xubnaha ururka wacyigelinta dabargoynta mukhaadaraadka, Sheekh Cabdinaasir Cali Barkhad, waxaana ka warbixiyey nadwadan saddexda cisho soconaysa weliba waxyaabaha lagu qaadaa dhigi doono bulshadeena ama bulshada Soomaaliyeed meel joogtaba. Dhibaatooyin badan ayaa ay ka cabanayaan oo la soo darsay, hadimooyin badan baa jira. Hadimooyinka waxaa ka mid ah hadimada loo yaqaan mukhadaraadka, balwadaha iyo waxyaalaha maanka dooriya ama maandooriyaha. Maandooriyuhu waa qayb badan yahay, dhibaato badanna bulshadeena waa uu ku hayaa, oo culimadu ay nooga warrami doonaan saddexda habeen ee soo socda, caawa iyo labada habeen ee soo socda. Dhibaatooyinkaas oo aynu wada dareensannahay ayaa qayb ka mid ah bulshadeena oo isugu jira culimo iyo dhakhaatiir iyo odayaal iyo saraadiin waxay isku xilqaameen sannadu markay ahayd 2014 shan sanna ama lix sanna ka soo wareegtay, bal in la sameeyo gole arrintaa lagaga tashado. Rag baa la isu keenay dhowr iyo soddona, magaalada Hargeysa la fadhiistay. Waxaa la yidhi war ummadeenni wacyigelin bay u baahan tahay oo maandooriya runtii dhibaatooyinka haystay ugu isaguna ugu jiray seen uga wacyigelina arrintaasi. Ururka magaciisu halka idinka muuqdo ayaa waqtigaasi la sameeyey, si fiican buu taabagalay wacyigelin aada u ballaadhanna guud ahaan Soomaaliland goboladeeda kala duwan. Waanu ka sameynay intii aanu jirnay muddadaas ilaa lixdaas sannaba. Wasaaradaha ay qusaysay dowladduna way diiwaangeliyeen, waxay u aqoonsadeen urur ururada bulshada u adeega ka mid ah. Hawshaanu taagannahayna ee aynu wada taagannahayna waa in bulshadeena la wacyigeliyo oo mukhadaraadka laga wacyigeliyo. Hadday tahay khamrigii oo runtii cabashooyin badan ay jiraan baryahan oo sidii hore aan ahayn oo siiba tuulooyinka xuduudaha ku dhareeran aada looga cabanayo, bahal xashiishad la yidhaahayo na soo gashay, bahal qaad la yidhaahayo malaha isaga aynaan qorshahaba ku darsan inuu mukhadaraad yahay, laakiin isaga qudhiisu bulshadeena dhibaato badan ku haya, bal arrimaha dadka in laga wacyigeliyo. Waxaana si toos ah u bilaabatay muxaadirooyinkii, taasoo laba kelmadood oo qiimo badan ay ka soo jeediyeen Sheekh Maxamed Haybe oo ka waramayay dhibaatooyinka mukhaadaraadku ku leeyahay cibaadada, iyo Sheekh Maxamed Warsame oo isna ka hadlayay dhibaatooyinka iyo raadadka ay mukhaadaraadku ay ku leeyihiin akhlaaqda bulshada iyo ka qof ahaan. Haddaba silsiladan muxaadirooyinka wacyigelinta ee lagaga hadlayo hadimooyinka mukhaadaraadku u geysta bulshada ayaa waxaa ka qaybgeli doona culimada waaweyn ee dalka, dhakhaatiir iyo weliba aqoonyahanno aqoon xeel dheer u leh hadimooyinka u geysta mukhaadaraadku dib u dhaca bulshada. Waxaana si toos ah ugala socon doontaan muddada saddexda cisha chanalada warbaahinta nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebook-ka, Twitter-ka iyo Instagram-ta.